are elders of Samawadal, more speci specifically the Egal family. 30th of June 2024, 20, security officer kidnapped our brother Mohammed Shilom Lakhane and tied his hand and took off. This is, this is the third victim that we experienced for the last one month, and many of these cases have happened before. before. We are not blaming individual or any tribe, <coughs> but we are asking the government to tell us his where about. The family are through mistake and they are seeking for justice. These things have been happening for many years. We appeal to the political leaders to help us and we also want the security officers to come clean and tell us where about the reason of this abduction. Thank you. <laughs> magaceegia waxaa layidhaahdaa cabdulaahi cali afey waxaan nahay odi ree gaarisaah kulan nool buulomasuuri maanta meeshaan cabashaan iskugu imaadnay cabashadayna waxaa waaya bisha lixaad taarikh soddon maanintay aheyd yaa nin la yidhaaha maxamed shiilaaw dhaqana yaa nagala qaaday aagoo wiil aroos u dhisanahaya ninkaas waxaa lala qabtay nin la yidhaahaa cabdi naasir khaliif iyo nin la yidhaahaa cali cabdi nuur eo s ayagana lala qabtay nimankaas hadda saacaddii la qabtay oo ay bishii ahayd bishii laxaad taarikh soddon lahayd ilaa saacaddan wax meel ku sheegaan la-anahay dowladda sara ood ruuto u ween yahay dowlada countiga waxaan ka wa baryaynaa niminkaas in haddii dimbi lagu hayana axakamad lkeen haddi dimbi e, lagu haynn in noola soo daay sidaasaan ka caba e, marki ugu horeysay oo in lagala aadana hadda noogunma horeys a marka saddexaada markii aaraad ay nagu maraysaa dowladdaan ka baryaynaa niminkaas sida u dhaqsada badan inaan qabarkooda si degdegau helno bismi llaahi raxmaani iraxiim waa aniga oo xuseen buulle aadan eh cabasho waxaan ka cabanhayaa taarikhda soddon markay ahayd bisha lixaad ayaa waxaa nagala qabsaday nin la yidhaaho maxamed shiilow dhaqane waxaa laga qabsaday ninkaas eriyadaas calin juqur waxaan u cabanhayaa dawladda tan sare iyo midda hoose waxaan jecelaysta ama jecelnahay ninkaas haddii lagu hayo dambi in kood tiin la keeno haddaan dembi lagu haynina inna loo soo sii daayo cabashadeyda waa taasi aan u cabanhayaa dowladda tan sare iyo tan hooseba gaar ahaan waxaan u cabanhayaa c b c waan ku cabanayaa waxaan rabaa arinkaas asaga e sida ugu dhaqsa badan in noogula maart nalooyeelk sababt wxaa waayo boliiska waa in uu xoolahaaga iyo adiga naftaadaba u dhowro sobagroontiisa wxaa waayo utumishikawoote ruuxa marka la qabto oo dembigiisa la ogaado sida ugu dhaqso badan waxaa la geeye kotiinka dambigiisii ayaa lagu xidhi haddiiba dambi laga helo haddii kale waa la sii dayn bishi lixaad soddonkeedii ilaa maanta ninkai gacan ku jiray oo alxamdu lilaahi aanan dadkiisii usan arkin meeluu jirana aanan la haynin c b c ga waxaan rabaa arintaa ayada hoos inaad u dhowrto ood eriyadaas caalin juqur dadkaad joogo aad ninkaas ka waydiiso nolo soo sii daayo dambi haddii lagu helaynaa kotiin inla geeyo nolo soo tuso wa bilahitaii an saruuro shiiloobaa lii dhahaa ruux curiyaan ahaa ahay ilmo ma qabi todobaatan jiraan ahay ninkii i dhaqaaleynay waa usuga maxamad shiilo dhaqano waa saruuro shiilo dhaqano aa waliga ilmo ma dhalin gabadhiisana waatan oon korsanayo iyo soo adeegaysay ninkaasaa wuxuu ku maqan yahay aan ka seynin siduu nooga dhaqaaqay aroos yuu watay waa la waay bartiisa noolol iyo geeri wuxuu ku jiro ma ogi ninkaasaan dawladda ka cosanaha